Rezai. Hei. Mau taruh mana leh halnya cuma. Tidak mau kujar ah. Lagak tu aku tak malah kima. Hawa yang kima. $4 leh. Hawa sila kujarin jerban ni. Hei, fadil soal gua hawa. Akhirnya, nah hari ini fina. Bro, total kau ada no? Fira, akhlak apa? Tiga luar. Tertib ada mahkamah kau dengar. Ini orang kau ujere, anak zaman kedahulu ya ini yo. Sabtu sorong ke bawah di mawar bah. Besa utam ketemu edan. Iya ke bah besa dah merubie bah. Tegas yo. وش تشرب kamu kotor kita kasih no kotor kita oke af santan kita sahabu aku jadi oke desa hey kapten hey harus ini emang hari terbarunya no halo ujara. Halo ujara di Batu Malang. Oke, jere me kai ujare. Mabatna de $8 le ko ujara. No. A'udzu billahi sawsata le. Ani dhamay de ko saade. May aad dhanan ku hufoya. Madaxan ani tinan ujaro ya moogido de maamulaysa. Kaarana de bana jiraani in zoro le ujar jira ha ku dhaca dad ka fadoore istaqdaro ujar yaani macna bedroon ma yakay kule kaad. Feer wax mu ku shaga. Aye. Meshan shal ee shula la galo ya moogido. Aye. Ya? Aye. Makiinadeeda qaxray maroosay. Aye. Madaxan oo asbaati ma ii maqaar kale kale ka seenin. Ma makiinada hadda si iga naxo ta ka waran. Makiinada lacagteedan ku sheegan ma ogido. Ilaa ii hadda tan aan waxa ka qaada balafaha oo makiinada. Tima jirooga lacagtiisa oo qoreed. Aye. Maxay u qosoba sadaw dhiib kariin baxna maali aan $1 lagu jiri jiray aas waa ku soo jiraa. Waa baxa. Iyala leed mugdulo